السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. halkan waxaad kala socotaan waa radio barbaarta city soogaad oo aad ka dhageysan doontaan ama aad kala socon doontaan ciwaanadiisa kala duwan facebook iyo youtube ka. barnaamijka maanta waxaa ila daadihinaya xuseen buuxiye anigoo cali kala geeya. khadka telefoonka waxaa maanta marti inooga ah abwaan faarax cute ama aqoonyahan faarax cute oo jooga dalka holland iyo aqoonyahan cumar waaberi oo dalka jarmalka joogo iyo han idhaahdee in halgama malika jibriir oo joogta dalka holland. barnaamijkani waa barnaamij horay uga baxay radio barbaarta city soogaad. barnaamijka waxaa daadihinaysay walaashay malika, waxa ay ku soo marti qaaday ama ku soo macsuntay aqoonyahan ama haween ka soo jeedo beesha ciise oo halgamayaal ah oo si wacan oo wanaagsan barnaamijka qaybtiisii u horeysay si fiican u falanqeeyey. maanta hadduu ilaahay yidhahdana anagu waxaan rabnaa qaybtiisii labaad inaan halkii kasii wadno. barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah. waxaan hadda aan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka walaalkay xuseen buux. kusoo dhawo xuseen buux. ku dhawaa cali, aad baad umaadsan tahay adeecaddana. waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalaha maaragtay abwaan faarax, aqoonyahan faarax iyo aqoonyahan cumar iyo halgama aqoonyahan maalika jibriil. dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada. sidoo kale waxaan maaragtay dhegeystayaasha city soo gaar ee ku taxan daafaha adduunka iyo dacaladiisaba mar kale iyo barnaamij aad u xiiso badan ayaan waxaan leenahay kusoo dhawaada oo ma aragtay bulshada amba shacabka mar walba aan ugu soo diyaarino wax kusoo kordhinaya wanaagga, horumarka iyo waxyaabaha u daran maaragtay bulshada sidii aan maaragtay ugu iftiimin lahayn mar kale iyo adeecaddii city soo gaar. waxaan ku horeynay walaalkay abwaan cumar waaberi. cumar waaberi, kusoo dhow. waan dhowahay xuseenow. waad salaamatihiin dhammaantiinba ragga culculus ee meesha jooga, faarax cote iyo cali kala geeyey iyo xuseen iyo maalika jibriil. dhammaantiinba waad salaamatihiin. ramadaan kariim, inkastoo sii gabagaboobayo. ilaahay khayrkiisa ha nasiiyo ciidda, ciiddeedana ilaahay ha nagu gaadhsiiyo kuwii wax walba oo wanaagsan isku malka. dhammaantiina waan islaamay mar labaad iyo mar saddexaad inta raadiyoga dhegeysanaysa iyo inta dhegeysan doontaba. waad salaamatihiin walaalayaal. horta haddaan kala qaadno yacni meediyuhu muxuu dhibaato u leeyahay dadka iyo muxuu faa'iido u leeyahay meediyuhu? abwaan ii kaadi su-aalaha waana kuusoo diyaariyey waana kuusoo gudbin doonaa inshaallawaxaad waad aad baad umaadsan tahay sida aad noogala soo qeyb gashay barnaamijkan qiimaha badan. waxaan su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo amba aan rabnay inaan maaragtay aad uga dhacdid bulshada dhegeystayaasha city soogaar ku taxan waxa weyaan maanta waxaan rabnay inaan maaragtay aan abaarno amba aan iftiimino waxyaabo kusoo kordhay bulshada bulshada soomaalida caam ahaan amba islaam ahaanba kor haddii loo sii kaco haddii doc ahaan loosoo dhaadhacana bulshada aan maaragtay hadda aan u gudbinayno fariintan ama aan rabnay inaan arrinkan aan maaragtay u iftimino oo ah waxyaabahan amba barahan bulshada loo yaqaano ee ummaddu ay ku kulanto sida facebooka iyo youtubeka iyo whatsappyada aada ka u isticmaalaan especially dhalinyaradu oo bulshada meel weyn kaga fadhiyo oo nacam warka la iskugu gudbiyo wax lagu kala qaato wararka u badan yihiin waxaan rabay anoo su-aasha usoo gudbaya waxaad nooga warantaa cumar nacam waxyaabaha imi kusoo kordhay oo ah anshaxxumo siyaada ah amba wax maaragtay aan ku habooneyn bulshada wada jirkeeda iyo wada noolaashaheeda
amba dhaqamada bulshadu ay leedahay, dhaqanka bulshadu ay leedahay ee soo jireenkaha ka hor imaanaya, ambaba weli aan maaragtay geela caruur qaaday oo aan wax dheer meel dheer jirin. Laakiin iminka aada moodda inuu wax bilaabmaya yahay, sidee bay ummaddu uga hortegi kartaa arrinkaas adoo soo yar koobaya? Abwaan cumar, noo soo yar, noo iftiimi, bulshadana usoo iftiimi iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay amba u keeni karo bulshada. Soo dhow cumar. Waan dhowahay mar kale. Waa runtiin wey, runta weeye. Horta meediyuhu faa'iidana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay, oo yacni qofku siduu u isticmaalo un weeyaan. Faa'iidadiisu dee waan aragnaa, oo adduunka maanta heerku ka socdo waan aragnaa, foolxumadiisana waan aragnaa, oo yacni halka uu ka taagan yahay maanta soomaali ahaan waan aragnaa. Anusa waxaan dhihi lahaa yacni raygayga yara gaaban kusoo ururin lahaa meediyaha ha looga faa'iidaysto inta wanaaga wixii maaragtaasi xumaan ah in layska dhaafo, oo maaragtaasi dadkan sida qaldan u isticmaalaya, aada iyo aada xaddhaaf u isticmaalaya, in ay waxoogaa maaragtaasi ilaaliyaan akhlaaqda, oo ay kala dambeynta ilaaliyaan, oo ay yacni sharciyadiisa ilaaliyaan. Waayo waxaa meeshii ka maqan hadistii meediyaha yacni websaydyadan adduunka kusoo kordhay hadaysay baa meesha ka maqan. Sidaa la ajrigeed dee waan aragnaa, oo nin walba meeshuu doonu iska soo fariisanaya, wuxuu doonu ku hadlayaa. Taasna yacni waxaan kaga baraarujin lahaa in dadka dhageysanaya ama ummadda soomaaliyeedba meel kastoo joogto in layska ilaaliyo, lagana waantoobo waxyaabahaas, waana ka baxay. Aada baad umaadsan tahay. Dadku labay u kala kacaan waa dhageystayaasha oo ah cidda waxa la rabo in loo gudbiyo, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba. Inta wax gudbinaysa way yar tahay, intaasoo laga rabayna in ay amba wanaag sideedaba inuu wanaag dadka lala wadaago, xumaantana layska nahiyo. Haddaan faarax abwaan faarax baan haddaan u gudbo abwaanow amba aqoonyaan, labadaa nuuc ee ay wax yihiin oo kale ah dhegeystaha dhegeystayaasha iyo kuwa wax gudbinaya, oo iyagana waajib laga rabo, kuwa dhegeystayaashana waajib ay leeyihiin laga rabo, maxaad odhan lahayd abwaan adiguna? Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka daadihinaya iyo ka qeyb qaatayaasha lagu casuumay. Waxaan salaamayaa halgamaa Maalika Cumar, waxaan salaamayaa ustaad Cumar Wadri, daadihiye Cali, daadihiyeyaal Cali iyo Xuseen Bule. Intaa markaan salaamo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ummadda ku xidhan radio Barbaarta City Sogaan Sidageeska. Yaan salaamayaa oon leeyahay waqtigii ciidaan u galaynaa, waqtigii ugu khayrka badnaa Ramadaanka, ayaamihii waxaan ku galaynaa uu Ilaahay ku sheegay inuu habeenka Laylatulqadarka maalmihii ugu dambeeyaanu ku jirnaa, oon sugana Ilaahay uu naga dhigo kuwa loo dhimi daafo cidka minanaar uu Ilaahay ka dhigo. Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaad ii saamaxaysiin inaan duco yar aan ku soo galo oon leeyahay cafiyow ciqaabow cirka kii dallacay ee carada ni ballaashay cudud iyo lixaad, iyo cudud iyo lixaad culus cidna aan ka rabinow. Amow aadankeennii ka cantoobay ciidow, calafkiisa xaawana curuqdii ka jarayow, candhuuf naga abuurey, candhuuf naga abuurow aroos maryangelin ku dhex deeray ciisow, casiisow wallahayow, carradani aad joognaa caddaankiiyo madowgiiyo cudur baa haleelo, culummadii kitaabkiiyo caynis yahanadeedii dhanka suba u cararoo, weli way cakirantee calaacasha taagnee,
cafiyow ciqaabow caafimaadka noo deeq cudurkan iyo naga qabo intaa markaan kaga baxo intaa markaan kaga baxo aamiin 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 ogaad tixda ducada waqtiganaan joogni waa waqti aada u culus waqti dan marka la eego wax kasiba ay fudud yihiin weyn wax waliba fudaydkii waxa keenay haddana dembigii si loo galana way fudud tahay si khayrkii loo fidiyna way fudud tahay qofku isagaa kala dooranaya haddaba waxaad iweydiisay maxaad odhan lahayd dadka badan dadka yar ee dadka badan wax u tebinaya sax haddaanad wax khayr la tebinayn iska aamus ma odhan lahaa wax khayr leh haddaanad tebinayn horta lafahaaga u baq qabri baa kaa dambeeya waqti waxaa lagu diraa daarkaaga la jiidayay maalin walba yaa lagu diraa inta aana dadka kale u baqin lafahaaga u baq horta adigu naftaada u baq oo cabsida ilaahay yaan horta dadka kula dardaarmaynaa cabsida ilaahay inaad ka cabsootid qofku markuu halkaa soo fadhiisto uu makarafoon qabsado uu qof waliba idaacaddan aan difdiyeelka uu la soo fadhiisto waxa uu tebinayo waa wuxuu kasoo shaqeeyey oo uu soo diyaariyey hadduu xumaan soo diyaariyey ka warra adigoo xumaan soo diyaariyey haddii afka uu qabto lagaa qaado xumaanta baad qabriga la gelaysaa adad tegeysaa saacaddii ugu dambeysay waqti saacad lagaa qaadi doono ma ogi laakiin saacaddii ugu dambeysay adigoo xumaan fidinaya oo qabyaalad fidinaya oo qowlkii ilaahay ka hortagay ilaahay wuxuu yihi inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarufu adiga oo qabyaalo tabinaya oo dadkii qofka qabiilka qabiil nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis waxaa inuu ummaddiisa ka mid noqonayn qofka ku faana aniga ayaa reerka reerkay uu ka fiican yahay oo casradka qofka ku faani ummadda nebi maxamed ka mid maaha ee yidhaahdi anigu reerkaa baan ka fiican oo reerkaa u eraday ka mid maaha kow maanta waxaa socda haddii aan hoos usoo dhaadhacdo ummadda ciisaha ah ee xeer kale ee u ah tusaale u ah ummadda soomaaliyeed ee cid walba la idhaahdo reerka ciise waa reer xeer leh waa reer ogaas keliyaatili waa reer xeer cadiiba oo aada u qaniya leh haddii qof intuu nin intuu aqalkiisa sidaan aqalkayga udhex fadhiya maanta intuu halkaa soo fadhiiso uu reer iska u erabo isagu waa qof keliyaan laakiin fayrus buu gudbinaya fayruska uu gudbinaya dad badan baa dhegaysanaya wuxuu noqonayaa sida cudurka coronaga oo kala corona meel qulaantu ka bilaabmay laakiin adduunka o dhan buu gaaday soo maaha hadalkaan aqalkayga ka bilaabay hadduu midnimana yahay dadku wada gaadhaya haddii uu yahay qabyaaladna sida barnaamijkeena inuu qabyaaladiid u yahay qabyaalad hadduu yahayna wuxuu wada gaadhayaa dadka uuna sumaynayaa dadka kolka waxaan leenahay odayga aqalkiisa isagoo dhex fadhiya weeraraya lafta weeraraya weeraraya reer weeraraya isaga oo dana kale u jeedo dad kale u jeeda dadkaad weeraraysid gooni u weeran adigoona reer ku weeraray ninkaad weeraraysid ee siyaasa badanka dadku siyaasad bay ka wada hadlaan siyaasada wax dadku wax siyaasad la idhaahdo oo been ah iyo dadku isku weeraraan adigoo ninka siyaasiga doonaysa inaad guurxushido aad u weerartid had guurxulin reer weerar ninka magaciisa ku weerar adoona qabiil ku weerar kow waxaa kaloon odhan lahaa beesha ciise hadii beesha ciise hoos baan u dhaadhacaynaa muslim baanu ka hadlaynay soomaali baanu ka hadlaynay haddana ciisean u dhaadhacana waxaan la hadlaynay siba ummadda ciise ee aad moodaysid inay wax dhaqana iyo wixii xeer ay lahayn jireen dhankaa iska dhigeen waa kuwa kooban ee dadka badan wax la hadla way kooban yihiin alxamdulillah way kooban yihiin kuwa waxaan leenahay war dib u noqda dib u noqda aakhiradiinana u baqa midnimada tolkiina ilaaliya tolkiina cadow badan buu leeyahay colaad baa ku socota colaad laysku bahaystay ayaa tolkien ku socota shaalaashada ku socda tolkien ma aha inaan anaku aan ka hadalo wax hoose inaad ka hadalo maanta ma aha haddaan ciisannahay arrin hoose inaad ka hadalo waxay nagu tahay wax aanan la qaadan karin
marka la eego waxyaabaha shalashada inagu socda, shalashada inagu socda mid afka hadal u lamaahna gacan ka hadal baadina, dagaalada ku socda dadkeenna, dagaalo dhulboob ah ayaa dhulkeenna ku socda. Kolka dadka waxaa loo baahan yahay dadka hadalka tabinayow hadalkiinu midnimo ha u badnaado, hadalkiinu ha u badnaado midnimo, inaad dadkani aad ku waanisaan inay cadowgooga u midoobaan, inay difaacaan dhulkooda, inay ka tagaan waxyaabihii hoose oo reeraha hoos hoos loogu soo daadegayo. Waa in dhulkeenna midnimo aan ku baahino oo dadkeenna wadnimo ku wacyigelino oo dadkeennu midoobaan u midoobaan, maaha baadil inay u midoobayaan, difaacu nafsi inay u midoobaan oo dhulkooga difaacaan waana ka baxay. Ahey, ahey, aad baad umahadsan tahay Abwaan. Waxa weeyaan waa taasi waa waano iyo bogaadin isku maaragtay ku jirta oo soo jeediyaashii ambaladkii dadka warka u gudbinaya dhageystayaashii baad u gudbisay. Aad baad umahadsan tahay Abwaan. Markaan isla qodobkaa kusii soconno, waxaa jirta, waxaa kaloo jira dadka dhageystayaasha oo iyaka laftigoogu iminka dee iska caado weeyaan oo qof kastoo wax sheegaya oo baraha soo fadhiista waa la wada dhegeystaa, oo cid waqti u haysa, dadka inta badidoodu waqtiga ay u helaan waiska meel waa lagu maaroobaa, oo waxay u tahay maaragtay waxyaabaha sida afka qalaad lagu yaqaano loo idhaaho entertainment. Marka entertainmentkaasi haddii uu yahay mid dhaqankaagii iyo maaragtay diintaadii iyo cirdigaagii iyo maaragtay mustaqbalkii ummadaada waxyeelaynaya, waa dhageystayaashu weyaan qodob maaragtay iyay ku socotaa. Haddii waxyeelaynayo, ma in ay xitaa ina dhageyst marka in la dhegeysto waa taageeraday ka mid tahay. Marka dhageystayaashaasi haddaan su-aasha aan usoo gudbiyo oon ugu yar daro qodob kale oo kale oo dhanka gabdhaha iyo dumarka oo ah ururiyihii ummadda bulshada iyo maaragtay kobciyayaasha bulshada ayagana oo laga dhex arkay baryahan maalika, haddaan labadaas ku raaciyo aqoonyahan maalika soo dhow maalika, maxaad adna intaa ku dari lahayd amba aad ka odhan lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadan waad mahadsan tahay iisoo sheeg husheen, aada baad u mahadsan tahay. Maanta maxay ahayd raadiyoga barbaarta city soo gaadna, aada baan kutaxanayaasha usoo u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa Faarax iyo Waaberi iyo Caliba, waan salaamayaa. Inaadan waxa weeyaan tani maanta aad maxay ahayday ka hadlay leedahay baahiyayaasha, maxay ahayday dadkan meesha ka hadlaya. Horta dadkan meesha ka hadlaya haddayna taageero helay iyo oon la dhegeysanaynin oo loo sacabsumaynin, sheekadu way dhamaan lahayd baan ugu yaan isleeyahay. Maasha allah, yes, rasaas, way dhamaan lahayd sheekadu. Dadkiibaa maxay ahayday confinement ama lagu jiraa guryaha ma la joogaa. Dadkiibaa dee bahalkan facebooka ayay dadku intaa camal ka dhiganayaan. Qof kasta oo maxay ahayday meeshaa ka hadlayood arkaysa inuu khalad ku jiro ayaa intaa waxa hoos fadhida, boqolaal qofa hoos fadhida, waana dhibaato inkeeda ah. Waxaan anigu leeyahay war aaladan maxay ahayday internetka ah, gaalku sabab buu u samaystay, horumar buu u samaystay, inuu ku baacimsaro u samaystay, inuu adduweynaha wargaarsiin meel kasta oo maxay ahayday war ka dhacaan ba inuu dhacdooyinka ka helo u samaystay. Wuxuu u samaystay oo kale inuu maxay ahayday intaasoo malaayiin oo lacaga ka sameeyo. Innaka maxaa inoo diiday inay xagga wanaagsan u isticmaalo soomaali haddaan nahay? Siiba maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka qabyaaladiid, waa qaybtiisii labaad. Qaybtii hore waan ka hadalay annaga iyo dumar badan baan ka hadalay. Qaybta labaadna maanta waxaan u malaynayaa Cali iyo Xuseen waxay door bidan inay odayaasha ay ka hadlaan. Waxaan
ujeedkaygu waxa weeyaan war aaladan haddaanad sidii loogu talagalay aanad waxtar aanad ka keenaynin inaadeed faraha ka qaad aaladan inaad hadal qowl wanaagsan ka tidhaahdo inaad maya ee sadaqad ku ururiso maya qof la taageeraya inaad ka taageerto oo maxay ahayd meel ku dhiban oo taageeradu binaad inaad maxay ahayd aad ka baafiso inaad maya qof kaa luma aad raadsiso dad baa intaa kala lumaya dad baa dhibaatoonaya inaad mooyaane inaad intoo meel lasoo fadhiisto weliba dumar iyo rag ciisa intay meel soo fadhiistaan anaa rehebel iyo anaa rehebel inay horta ka sheekeeyaan inaadan waa shay mustahiila weeyaan ciise maanta wuxuu u baahan yahay meel sasuu joogo amba guban ha joogo amba xeebta ha joogo amba maxayda galbeedka city ha joogee ciise maanta wuxuu u baahan yahay inuu midoobo war cadowba ciise soomaali malaha isaga ugu xag badan maxasoomaali kaloo maxay ahayd qabiilo kalu xag la leeyahay isaak muxa la leeyahay kamaroon muxa la leeyahay xaggan oran muxa la leeyahay gurgur waxaa la leeyahay cafar buu waxaa la leeyahay ma aqaano de meel kastaba xag buu ku leeyahay haddana cid kastoo maanta xag aad la leedahay kuma rabto kuma ogola dhulkaaga inay qaadatay rabtaa ina adi iyo maxay ahayde ubadkaaga iyo raggaaga iyo dumarkaaga gebigaaga ina lagu riciyadeeyaa la rabaa aynakoo waxaasoo dagaali inoo taagan yahay ya oo dhan kastaba dagaal inagaga socdo oo dhis kastoo maanta deris la nahay ya oo maxay ahayde aynan naf inoo haynin sababteed ku keenteen aqligeed ku garateen inaynu inaku ciise markaa nahay iscayno oon iskala qaadqaadno anu waxaan u arkaa dhimashaan u arkaa inaas waa tirtirid waxa weeyaan waa horseedid in ummaddan ay tirtirto inay tirtirmato amba ay taariikh baaba-do ayay u eg tahay waad maadsan tahay maalika aad baad maadsan tahay walaashii maasha allah xuseen buuxow horta aad baan horta kusalaama maalikana aad baan u hambalyeenayaa iyo aqooyan faara cute hadalka waxaan kolay jeclaaday inaan kaa yaro boobo horta si fiican baa usoo hadasheen cumar waaberi oo isaguna aqooyahana iyo abuun faarax cute iyo maalika oo si wacan oo wanaagsan baad u hadasheen arrimaan ugu hadasheen barnaamijkuna waa barnaamijka qabyaaladiid siday maalika u sheegtay oo qaybo badan yeelan doono insha allah hadii la yidhahdo maanta sidaa aada u sheegteen guud ahaan ciisuhu wax ka badan oo ka wanaagsan oo wanaagsan oo ciisu soo taray amba ciise kaalinta uu soomaali kaga jiro amba geeska uu ku nool yahay halka uu ka taagan yahay wuxuu taariikh lahaabaa ka mudan qurux badanna in laga hadlo oo social mediaga loola soo fadhiisto anigu waxaan aad u dhaliilayaa kolkan sidaa wax u eego aniga maskaxdayda horta abaabulkan in conflictga uu ka yimaado social mediaga waxaa ku lug leh rag rag baa ka mas-uula ragga ka mas-uulka maxaad baa u diraysaan oo aad odhanaysaan ilan dumarku hadda haddii ay hadleen waxaa ka horreeyey rag hadlay baa ka horreeyey oo waxani abuuray oo dhibaatadani maaragtay aasaas ku ahaa arrimaha maxaad ka horreysa haddaan ka horreysiiyo faarax cute haa waa maadsan tahay caliow raggaa waxaan leenahay shame on you baan leenahay kuwaas raggaas haddii aanad wax fiican ku hadlin iskaa musbaleena odaygaas odayga waxaa loodhan jiray dhulkeeda waxa lohan jiray oda biiqe ninku markuu oday yahay ee uu tala lahayn ee uu tala keen lahayn tala raacna ahayn wax badan oo laga sheekeeyo dadka usheegtaa qurux badan laakiin waxaa cajaa'iba qofka intuu soo fadhiisto halka qof caytamaya hoos fadhiisanaya ee dhegihiisa caydu ay ku daadanayso ee iska dhegaysanaya cay ee weliba kakakaka u qoraaya qofkaasi mii waalan yahay mise ufayo u yahay waxay la tahay waalan yahay caydan iyo xumaantay dadkii doonayaan adoo qur-aan iska dhegaystaa laguu qaatay adigoo wax wanaagsan iska dhegaysta qur-aan akhristaa laguu qaatay adiga oo wax kale hawl fiican waktigan waa lagu weydiini waktigan waa lagu weydiini kani soo fadhiistay makarafoonka intuu qabsaday aqalkiisa dhexdiisa
wuxuu moodayaa inuu keli yahay karaa markaa tiin baa labada garab kaa jog wax aada qorto waxaad aftaaga ka sheegtoona baa la qoraya hadduu khayr yahayna khayr baa laguu siinayaa ilaahay baa kaa jazaay siinaya haddii aada qabyaalad iyo qurun iyo dad inaad isku dirta aad ka shaqaynaysana waxaad soo gelaysaa namiim namiimka dadka dadka isku diray riixa jannada xitaa ma oran yuuhi nabigu sal allahu calayh wasalam waxaana laga orayaa oo carabkiga laga orayaa shan boqol oo sano in loo socdo shan boqol oo sano in loo socdo riixa jannada laga orayaa laakiin riixeegaa jannada ma orinaysa aduu laakiin waxaad u qaadanaysaa waxaad isleedahay aqal baad ku dhex jirtaayo bini aadamka kuma arkaya lakiin ilaahaygu arkay waa ticishoon weyday ilaahaygii ku arkaayay waa ticishoon weyday oo qabyaalad iyo qurun baad daafinaysaa oo dadka fayrus baad u diraysaa coronaad lamid tahay corona ninka intuu facebook ama meeshuu doono soo furasa microfon qaata ee reercaya eeyaada reer hebel baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa reerkayga reerkaa ka fiican oo reerkaa ninkaa corona lamid yahay waayo corona waa fayrus dadka galaya safka maraya dadka dadkaa ku dhegaysanaya qaar baa qaadanaya hadalkaaga oo iyakuna sii gudbinaya sidaasay ku dhalata calisaaaweydinaysid sidaasay ku bilaabatay rag baa bilaabay raggu markay bilaabaana rijaalu qawaamuuna cala lisaai buuri ilaahay raggu iyaka hogaan oo dumarka soo maa dumarkii markaa way ku xigayaan markaa way ku xigayaan halkii raggu maraan bay marayaan raadkii alla de maraan raad fiican boo raggii idoo haweenkii marayaan waa kaa imika de kaabahay baan leenahay odaygii aqalka intuu dhex fadhiistay isku arkay inuu keligii yahay oo cidba arkayn ilaahay baa ku arkaya anaku waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo kaga baxayaa ciise midnimo u baahan yahay ciise tafaraar uma baahno sidaa maaliku cumar sheegaysay ciise wuxuu xad la leeyahay soomaalidaba ka tago afar qowmiyadood oromo galaawi xabashi tigre cafar intaasoo dhan buu xad la leeyahay ciise intaasoo dhanna waxay doonayaan dhulka inay ka kiciyaan dhulka in laga kiciyaa la doonaya ciise waa qolada ugu xad dheer ee ummad kale xad la leh xadkaasi wuxuu u baahan yahay midnimu u baahan in lagu difaaco ma aha in kala qaybin iyo dadka la kala qaybiyo laga fidiyo qoloo jooga aqalkaaga oo america ku yaalla ama eruba ku yaalla xishoodaan leenahay odayada waaweyn ee dadka qaybinayow xishooda maasha allah waad maadsan tahay aqoonyahan faarax cute amba abwaan faarax cute waxaan kolley hadda waxaan baraha bulshada aan ka aragnaa inta badan dad aan ahaynba xitaa dadkaaba aan ahayn amba dadka maanta ciisaha aan ahayn oo iyaku mar walba dadkaasi sacabka u tumo oo kan ka baxo kan kalena sacabka u tumo kan ka baxo kan sacabka u tumo waxyaabaha dhaba gudbinayo dadkaa maxaad odhan lahayd cumarow waxaan ujeedaa cali inta aanan aqoonyahanka u gudbin inta yara waxaan kugu daro kuwa noocaasa waxaa ku jira kuwa magacada ciisaha intay isku soo qoraan reer hebel intay isku soo qoraan intii kale isku diraayo maaragta caytama ayaa ku jira xitaa meelaha qaar markaad aragtid wuxuu leeyahay waxaa ugu qoran meesha sawir male wax kale male wuxuu leeyahay reer hebel bo intuu kusoo qorta meeshu iyuu reer hebel kale caynaya waaba waxa weeyaan waa dadka aad sheegaysid oo kaba mid ahayn xitaa ummaddan dabka laisugu dhiibayo dabkan ololaa laisugu dhiibayo kamid ahayn marka waa raalli ah kusoo dhawo waa run arrintaasi waa run jirta weeyaan dad iyo kusoo gala lifeka soo gala oo maalin walba ciisaha caayo oo ciisaha bal fidiyoodii hora bal ninka la yidhahda axmed bashiir dib ugu noqda fidiyoodii hora uu duubi jiray ciisaha maalin walbuu ciisaha caayay haddana iminka qolalka ciise ay ka hadlayaan qof kastoo ciise ka hadlaya ku dhex jiraa oo qoraalluhu soo qoraa qof kasta wuxuu kuhaha adaa ku joogo bal arrimahaasi ninkaa iyo dad badan oo lamid ah oo aan ciise ahayn oo la wada garanayo oo magac ciisaha wada sito maxaad ku odhan lahayd adaan kusoo wareejinaya ustaad waaberi waan islaamay mar kale asalaamu calaykum aan ilaahay horta laba shay inaan kala saarno weey xumaan iyo wanaag waxa udhexeeya dhexal baa udhexeeya xal haddii la raadinayana horta qofku kolkoo sidiisaba hadduu lasoo faraysta halkaas qof
qabiil la soo fadhiistay oo reer yacni inuu maanta wax ka sheega halka usoo fadhiistay waa baad arkaysaaba dacufnimadiisa iyo tabartiisu kartidiisu halkay gaadhsiisaad arkaysaa. Kaasi horta in la raacraaco maaha oo yacni wax laysku daaliyo kaasi oo dhadhan samaynaya maaha kaasi. Laakiin dadkan siboor garaynaya ee dhegta u raaracinaya weeye ee waxaan la hadlayno ee leenahay waxaasi wax lagu qanci kara maaha. Yacni qofku hadduu media ka hadlaayo waxbuu taban karaa, laakiin tabashadiisu waa inay sal lahaato. Sallahaashahana maaha in looga dhigo reere iyo beelo lagu tacadiyo maaha. Yacni waa duqoniimo aad iyo aad u fog ee qof yacni ra'yigiisa hadduu qofku intuu afar mas madaxa ku duubto ra'yiga ummadoo dhan meel kala dhaco yacni dee waa waxaan la aqbali karayn wey. Laakiin waxaan leenahay dadkaas walaalahaya ah ee mediaha intay soo fadhiistaan ee waxay doonaan ku hadlaya ee aan yacni dhigi karno aflan caysitayaashaas, waxaan leenahay walaalayaalow waxaasi wax u qalma mediaha ma ah. Ka dhaafa, iska dhaafa, waad ku toobad seegaysid. Ummadda kale ee dhegaysanaysa ee u jeedinaysana waxaan leenahay waxani 90kiibay Soomaali soo martay meelo yaryar oo hadda loo baalxadiyo oo waxyaaba aan jirin loo tumayna meeshan ma joogaan. Dee waa halkii ninkii yidhi waas dabcan ganeema dad qariibaa noo yimid unbay noqonaysaa. Waxaan leenahay waxani Soomaali hadday faa'iido ka gaaraysa ama ciise uu faa'iido ka gaarayo 90kiiba lasoo maray, maanta halkay joogtana waan arkaynaa dadkan walaalahaya ahee siyaasadda wax ka tabanayana. Waxaan leenahay siyaasaddu way ka baxsan tahay waxaanad ka hadlaysiin. Ciddii wax nadiifa la imanaysa ee lagu qanci karo ee loo jeedin karo diyaar buu meediyuhu u yahay. Laakiin beel baan halkaa lasoo fadhiisanayaa uu ku tacdinayaa taas wax la aqbali kara maa. Aad iyo aad baanan uga xunnahay inta dhagahoogu maqashayna waan ka raalli gelinaynaa, inta malqi doonana waxaan leenahay waan ka xunnahay waxa aad malqaysaan. Waana ka baxay hadal. Maasha allah, aad baad umahadsan tahay Cumar. Waa hadalka adaa intii dambeysay ayaabad ku qeexday oo waxaad tiray waxaad tabanaysaan oo dayaxa ka cad xaggaas waad maaragtay ku soo fidin kartaan oonan ahayn qabiilka iyo qabyaalada sidii walaalkeen faaraxna uu abwaan faarax waa kii waxaa lagu hal qabsado waxa ugu muhiimsan qowlka ilaahay iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaki rasuulkuna yidhi waaki rasuulkuna xadiis qudsigiina waa kii ahaa qur-aanka uu ilaahay noogu sheegay ahayd muxuu ahaa acuudu billaahi min ashadaan wajim bismillahi raxmaan raxiim waxtasibuu bixabli llaahi jamiican walaa tafaraquu bay ahayd soo ma ahayn sadaqa allahu alcadiim. Marka oo ah lacalakum eg waxaa ku xiga lacalakum tuflixuun soo ma ahayn eg waxaan la raadinayo haddii ay run tahay ee ah maaragtay maamul wanaag haddii ay tahay maamul wanaag amba wanaag loo raadinayo bulshada amba ummadda waa in la toosiyo jidka loo marayo waa inuu toosnaado. Marka jidka toosiya ad leedihiin walaalihiin annaguna saasi lamidaan leenahay waana gaarsiinaynaa wayna maqlayaan dhegeystayaasha iyo gudbiyaashu aan ku siina hadda maalikan hadda siinaya oo codka maalika kusoo dhow inaadan halbaa ku daraya waxaa baraha bulshada soo gashay nin la yidhaahdo Dabarkaali iyo ninkan Axmed Bashiir oo hadda Cali sheegayo oo ku sheekaysanaya telefon baa telefonkii isu uga soo baxay ma aqaane
ayaa baraha bulshada soo gashay. Labada nin waxay islahay ninka Axmed Bashiirka, ninka kale horta hadalka ku horeeyay afar kaal hadalka ku horeeyay ninka dabalkaali waa wuxuu ku yidhi waa raxba ugu yidhi Ethiopia iga warrabisiy, wuxuu yidhi Ethiopia inka waa isla aamusta waa sheeka kood ama arkaysa waa kood waxay ku wada hadlaya waa Ethiopia iga warrabuuda Ethiopia inka waa isla aamusta. Kii kale markuu intaa yuu yidhi waa ninkii qoladii ilka qorantii halkeed kala maraysay waa Ciisa markaa wuxuu sheegay waa garta aadu hadalkii waxay hadalkii isku celceshadaan ba waxaa ninkan Axmed Bashiir baa wuxuu ku yidhi wallaahi buu ku yidhi cafaray haddaad Ciise iska qabo weyaan yaa Ciise ini muquulin oo maxay yidhi Jabuuti waa laynagala hoos bixi ayuu ku yidhi. Ee waxaa samaysaa buu ku yidhi Ciisaha waa la mashquuliyaay iyaka isku dira hadalkaasi baraha bulshadu soo galay la sageli iyaka la isku jeediyaa iyaka la isku jeediyaa buu ku yidhi iyaka isku dira oo inta iyaku isku jeedaan ka faa'iideysa waaga. Waxaa la taas maxay la kaaga maran ah marka ay maxay hayday sida uu caalibo soo sheegay dad aan maxay Ciiseba ahayn ayaa intaa baraha bulshada ku jira iyaka intaa maxay hayday caayibay iyay samaynayaan iyako magaca Ciise ashito iyako Ciise iska dhigaya waa arrintii ayaa la fulinaya kii ahayd iyaka isku jadiya inta isku jeedaan ka faa'iideystay uu ninkaasi ninka ku yidhi ayaa la fulinaya. Haddaba bal iyadoo taasi ay baraha bulshada soo gashay oo cid kastaba ay maqasho la wada dhegaystay yaa Ciise miyuuna markaa fikirayni ragga iyo dumarka Ciise miyuuna fikirin waa ragga Ciise kiina yar iyo kiina weyn inta soo gashay baraha bulshadu inikaa dumarka inikaa isu kaaya diraya inikaa maxay noo kala sacabaynaya inikaa maxay hayday qabiil noo kala qaadaya inikaa intaana kala firdhinaaye e annagu dumar haddaan nahay hooyaan nahay ururiyaan nahay isku keenaan nahay annagu waxa weeyaan inaan maxay hayday inaan naga deysaan dhibaatada ayaan iniga baryaynaa ragga Ciise ee baraha baraha bulshada soo galaya ee ka hadlayo dib aynan raggaas rag bilaaminna dumar iskuma qabsadaan dumar iskuma qabsadaan marka waxa weeyaan keena xidhan ee Ciise Ciisu ka wada xidhan yahay kee dhigtay ee Ciise Ciisu ka wada dhigtay keena maxay dhibaatadaysan ee maxay dhibaatada sideen uga saarnaa kee dhigtay ubadkuu ka tegay halkeen wax uga qabanaa ka xidhan sideen xadhigga uga soo furnaa inaynu isweydiino oon ku mashquula weeyaan intaynu qabiil qabiil isku kala saaraynu isku kala cacayn waratakilla ilaahayna ka cabsooda hay bir rabadaan baa lagu jiraa waa dabayaaqadii waxaan joogay ilaahayna ka cabsoodo rag iyo dumarka maxayday baraha bulshada ka hadlayo ilaahayna ka cabsoodo aakhiradiina u tuga aakhiradiina iyo waxa maxay hayda tafsiirta ilaahay dilkiina ka soo gooyay u tudha ma qiyaasi kartaa Xuseeno markaad hooyo tahay aabba a tahay ee halkaa qabiil ka caydo inta qofna ka naxday inay ilmahaagee reerkaaga saameynaysa naxdintaas naftaada iyo reerkaaga iyo ilmahaagee saameynaysa war ubadkiina u tudha oo reerihiina u tudha oo naftiina u tudha oo qabiilkan aad caynsan iska daaya naxdin baad nagu disheen maroor dilaac baad nagu disheen oo maxay ahayday maroorsadeedii baad ridikdeen dumar haddaan nahay dumarku waa iminka waa sidaas farinta ay gudbinayso adeecada City soo gaar waa sidaas ay walaaluhu u dhigayaan oo ay leeyihiin mustaqbalka amba maxaa ku lahay jiritaanka ummadani wuxuu ku xidhan yahay in laga ilaaliyo saxarada caynkaas oo kale ee ummadda ma aragtay dhaqankeega iyo asluubteeda iyo ma aragtay dhaqankeega soo jireenka ah ee boqortooyada ku salaysan
in si dheel dheela iyo afar qof ay ku dheelaan amba ay waxyeelaynayaan amba waxyeelaynteeda isku dayaan waa laga fiican. Marka walaalaha waxaad faarax haddaan usoo noqdo faaraxow abwaay ma waxaad leedahay ujeedadiina ku ekaada ka fogaada kala diritaanka amba maaragtay virus ku abuurista ummadda ujeedadiina ku ekaada baad leedahay siyaasadeed miyaad leedahay faarax soo dhow? Aad baan ku salaamayaa xuseenow. Horta faarax khadka ka go-ay hadda waxaan ka arkaya khadkun ka go-ay waxaa su-aasha qof kale u gudbiyay insha allah hadii la dhabo. Cumar baan marka su-aashaas raalli ahaada dhegeystayaasha. Marka abwaan amba maxaan ku lahaa aqooyeen faarax oo khadka ka dhacay isla su-aashaas waxaan u gudbinayaa abwaan aqooyeen cumar aqooyeen waxaad leedahay haddaan kugu soo celiyo waxaa leedahay ujeedadiina ku ekaada ujeedadiina siyaasadeed ku ekaada eese laakiin ka fogaada inaad dhaqanka aqaladaysaan soo jireenka ahaa aada isku daydaa inaad maaragtay nijaasaysaan kusoo dhow. Waa maasanta xuseen walaalkay dhammaantiina waa salaamatiin. Mar kale horta labaan ukala saarayna oo yacni siyaasad markay noqoto waa wax kale oo yacni qofka yacni siyaasadaba laga rabaa la banbaxay isagu halkaas anigu siyaasi abaan ahay yidhi baa laga rabaa. Laakiin waxyaabahan kale yacni beelaha lagula dulgalgalanayo aan manaafacaadka lahayn iyaga sidoodaan leenahay in faraha looga qaado wey aad iyo aad bay u dhibaysaa ummaddan gobolka. Ma intaana dhegaysanaysa aad iyo aad bay noo dhibtaa ereyadaas ay dadkaasi ku hadlaan. Middaas waa middaas. Middan siyaasadda haddaan usoo noqdo qofku siyaasi inuu noqdo lama diidana, laakiin siyaasaddu dee maaha bahal dhankii la doonaba loo kaxeeya maaha. Siyaasaddu waa ummadaadood u shaqo tagtid weeye oo yacni xoolaha soomaalidu way soofisaa. Haddaan example yar soo qaado, dee markay soofiyaan way soo hooyaan oo manaafacaad bay ka dheefsadaan. Qofku inta uu dadkiisa gashadabuu ka goostaa uu berita ka helaa. Laakiin nin siyaasi ahoo dadkiisii yacni mushkiladii kusii abuuraaya anugukaasi siyaasi uma aqaan. Siyaasaduna waa yacni adduunyada sida looga dhaqmay waan ognahay. Siyaasaddu inay ku rafato meel qaarkood waa laga fiican yahay, aada iyo aad baa looga fiican yahay. Raggan siyaasiyiinta ah ama safku ku yar dheeraaday ama maaragtaasi daydaga iska noqday waxaan leenahay war u tura dadkiina kartideedii la yimaada siyaasadda. Dadku waa dadkiinii, dhulku waa dhulkiinii, meeshay doonta ha noqoto cid idiin diidaysa ma jirto. Laakiin siyaasad nadiif oo karti wax lagu goosta la yimaada. Hadalkana waxba sii badin maaye. Aad baad umahadsan tahay. Ragga walaalahaya baan u dhaafay inta kale. Waanan islaamay markale. Aad baad umahadsan tahay cumar. Kolley barnaamijka waxaan isleeyahay waa noo dhammaad. Waxaana insha allah intaasaanu kusoo gabagabinayna. Waxaana insha allah malika maxay ku daraysaa waxba u dhibay malika maxa ku daraysaa maya ina adeer maya inay waxa weeyaan caliyow iyo xuseen iyo waaberiyow ilma adeerayaal haa gunaanadki waxa weeyaan inaynu maxay ahayday barnaamijyada caykana inaan badino inaan maxay ahayday waxaa la yidhi waanadu way soo bixiyaan ogta bal inaan waanada badino waanada aan badino sax oo si aan u heli karno maxay dawo si aan u heli karno waanada aan badinna uma anigu kusoo gabagabayn lahaa. Waa hadalkii waa sax weyaan waa sax ku soco xuseen waa kolley barnaamijka waa gabagabaan filayaa kolley waxa ki gunaarida oo qofku sida ku daraadayna jirin barnaamijka waan soo xidhanaynaa ba ku soco. May waxaan odhan lahaa kelmaddaasi waa kelmad
qiimi badan maxaan ku rahay waanadu way soo duxdaa ama waa in la wado si ay waxtar u yeelato. Kolley intaasun baan aniguna rabay inaan ku daro. Aad baad umahadsan tahay Cali, aad baad umahadsan tahay. Maasha allah, halkan halkaad ka dhagaysanaysaan waa radio Barbaarta City Soogaad. Waxaa halkan maanta marti igu ahaa aqoonyahan Faarax Cute ambo abwaan Faarax Cute aba maxay ahayd ustaad Cumar Waaberi aqoonyahan iyo daadihii Xuseen Buux oo marna maxay ahayd daadihii ah marna aqoonyahana iyo halgamaa Maalika Jibriir oo iyaduna arrimaha ciisaha sad ogtiinba ku xeer dheer wax badanna maaragtay in kulle usoo joogtay barnaamijkana iyaduna qayb badan ka daadihiisay. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan inagala tagaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.